kadib warbixintii safiirka dalka Belgium-ka ee golaha ayaa waxa sidoo kale uu golaha ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo kaalmooyinka Soomaaliya ay siiyaan. Sidoo kale waxay aad uga hadleen xubnaha golaha sida wali Al-Shabaab ay u tahay qatar dhinaca amaanka ah. Waxa kale oo ay Xuseen sida ay Al-Shabaab ugu suura gashay inay helaan dhaqaale ka soo gala dhinaca canshuuraha. Kulankan ayaa waxa inta badan xoogga lagu saaray caqabadaha ka taagan diidmada dawladda federaalka ay diiday la shaqeynta guddiga xeeldheerayaasha qaramada midoobay ee la socodka xadgudubyada kala duwan ee Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxa ergada Britain ee qaramada midoobay Ambassador Jonathan Allen ayaa ka hadlay sida ay u arkaan diidmada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan la shaqeynta guddiga xeeldheerayaasha qaramada midoobay. President, it is unacceptable and regrettable that Somalia has not cooperated fully with the panel for the majority of their mandate, which, let us remember, was established under Chapter 7 of the United Nations Charter. ما أهان ميد لاغ بالي كارو وانا ميد شلاي تلي إن سوماليا إسان لا شاقينين قدigan إنتا بادن مددي ودسنا أو لغو ديسي شرعيقا جبتر تدبا إيه قرمد ميدو ودوميها يقودiga قبير هذا إيه قولهان وحي سي جوك تايس وديان إنا إلحا جودان دولاد السوماليا سيحال لوهلو hadda waxaan aaminsanahay in guddigan iyo golahanba ay u furan yihiin inay horumar sameeyaan isla markaana ay wadiiqo u helaan horey looga sii socdo caqabadaha jira. Si aynu sidaasi u samaynana waxaanu u baahannahay wada shaqaynta Soomaaliya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaanu u baahannahay oo aynu ku tiirsannahay shaqada halbowlaha ee guddigan qubarada ee qaramada midoobay. Hawshaasi ku aadan nabadda iyo ammaanka Soomaaliya waa in aynu taageerna dadaalkeena inuu ku taageerayno ammaan ay Soomaaliya hormuud u tahay waxa kaliya ay ku iman kartaa waa in aynu dhammaanteen ka wada shaqeynaa. Sidoo kale waxaa kulankan golaha ammaanka ka hadlay wakiilka dawladda Jarmalka uga qayb galay kulankaasi oo sheegay inay ku raacsan yihiin Britain iyadoo caddaysay in Jarmalku ay taageersan yihiin guddiga qubarada ee qaramada midoobay iyo hawshooda, waxaana ay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay ku haboon tahay inay la shaqeyso golaha qubarada ee qaramada midoobay. Sidoo kale waxaa kulankaasi hadal ka jeediyay Mareykanka oo uu hadlay Michael Perkin oo ah la taliye sare oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Finally, and in complete agreement with my colleagues from Germany and Great Britain, with respect to the federal government of Somalia's non-cooperation with the UN sanctioned panel of experts, waxaan ku raacsanahay asxaabtiida Jarmalka iyo Britain arrintan ku aadan wada shaqeyn la'aanta dawladda federaalka ee Soomaaliya ee golahan khabiirada ee cunaqabateynta Soomaaliya. Waxaan sii wadaynaa inaynu ku dhiirigelinno saraakiisha Soomaalida inay wajahaan golaha ayna kala shaqeeyaan sidii caqabadahan loo wajihi lahaa. Sida golahuba sheegay, waxay wada shaqeyn la'aantani curyaaminaysaa horumarkii ay Soomaaliya ka samaysay ammaanka iyo xasiloonida. Diidmada hadda taagan ee dawladda federaalka ay ku diiday inay ku wajahdo golahan khabiirada ah ayna ku taageerto hawshooda waa mid walaac leh. Golahan khabiirada ee qaramada midoobay waxa uu inoo yahay indhaha iyo dhagaha inoo jooga Soomaaliya gudaheeda, gobolka, guddiga cunaqabateynta iyo ugu dambeyn golahan ammaankaba. Sidaa darteed, indhaha kama qarsanayno, kamana gaabsanayno dadaalada ay dawladda federaalka ee Soomaaliya ku hor istaagayso shaqada golahan qabiirada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa isna hadal ka jeediyay kulankaasi ku-xigeenka xiriiryaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay isla markaana ka mid ah ergada Faransiiska ee golaha Anthony Micon oo sheegay in aan la aqbali karin in muddo 10 bilood ah aysan dawladda federaalka la shaqeyn golaha ay magacaabeen ee xeeldheerayaasha qaramada midoobay ee la soconaya cunaqabateynta Soomaaliya. It's been now 10 months that the Security Council has called on the Somalian authorities to fully cooperate with the panel of experts, a panel that has been mandated by the council. The chair of the sanctions committee has made all possible efforts to try to find a solution. However, haddii aan ka hadlo qodobka ku aadan wada shaqeynta dawladda federaalka Soomaaliya iyo golaha khubarada ee qaramada midoobay, waxaan doonayaa in arrintaasi aan aad u cadeeyo. Waxaa hadda laga joogaa 10 bilood markii uu golaha ammaanku ugu baaqay dawladda Soomaaliya inay si buuxda ula shaqeyso golaha khubarada ee uu sameeyay golahan ammaanka. Gudoomiyaha waaxda cunaqabateynada waxa uu sameeyey dadaal walba oo xal loogu heli karay arrintan wada shaqeyn la'aanta. Si walbaba dawladda Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay oo ay weli sii wadaa diidmadeeda ku aadan wada shaqeyn ay la yeelato golahan khubarada, taasina waxay caqabad toosa ku tahay awoodda golahan.
marka innagu waa mid aanan aqbali karin in golahan loo soo diro amarro cusub oo ka yimid mas-uuliyiinta Soomaaliya kuwaasoo warqad lagu soo qoray isla markaana shuruudo cusub ku xiraya wada shaqayn ay la yeeshaan golaha hadda shaqeynaya iyo midka kale ee mustaqbalka la sameynayaba haddii aysan mas-uuliyiinta Soomaaliya bedelin habdhaqankooda waa in aynu ka fakarnaa halka aynu ka istaageyno taageerada ay beesha caalamku siinaysay sanado taasoo lagu kaalmeynayay amaanka Soomaaliya Faransiisku waxa uu hadaba si cad ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaalida in ay la shaqeeyaan golahan cusub ee khubarada marka ugu horeysa ee la soo magacaabo waxana wada shaqeyntaasi ka mid ah in ay u ogolaadaan in ay wadanka booqdaan Xubnaha golaha amaanka ayaa guud ahaan u muuqday in ay isku raacsanaayeen muhiimadda shaqo ee golahan xildheereyaasha qaramada midoobay ee la socda cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo muhiimadooda in dowladda Soomaaliya ay la shaqeyso guddigan. Haddaba Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo arrimaha horumarinta caalamiga ka shaqeeya kuna sugan gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaan weydiiyey waxa hadallada xubnaha golaha amaanka uu nuxurkoodu u muuqday. waxaa ka muuqata isfaham la'aan weyn oo u dhaxaysa golaha amaanku waxa uu ka rabo guddigan cunaqabateynta iyo siday ula shaqeyn lahaayeen soomaalida iyo falcelinta soomaalida siday uga falcelinayso waxaadba moodaa inay leeyihiin warqad bay noo soo direen ay shuruudo ku xirayaan si ay ula shaqeeyaan mana aha saa uma shaqeyso guddigan cunaqabateyntu resolution sax uu ku joogaa waa sharciyan waa ku khasban yihiin haddii kale waxayna ku handadayaan oo runtii ay kulligood isku raacsanaayeen inay wax weyn u dhimayso inay la shaqeeyaan dowladda Soomaalida dalkan waaweyn oo dhan oo caawimaadooda iyo tababarkooda iyo waxa ay sameynayaan oo dhan halis bay gelinaysaa bay leeyihiin marka maxaa la gudbon hadda dowladda federaalka inay tallaabo ah oo ay qaado si guddigan haysta sharciyadana ay u shaqeeyaan dowladduna ay saaxiibadeeda kaleeta dunida ee caawimaadda aad aragtay sheegeen hadda siinaya aysan u kala tegin dowladdu marna kama maaranto inay la shaqeyso hay-adahan golaha dalalkan golaha amaanka waxaa la gudboon horta shuruud la'aan inay la shaqeyso oo la fariisato oo xogta la weydiinayo ama han noqoto hubka soo galaya dalka oo run ahaantii waxaa laga qaaday qaar baa cunqabanteynta laga qaaday marka hubkii iyagu soo geliyey oo gacantooda soo geliyey baa waxaa lagu tuhmayaa inuu shabaab iyo argagixiso iyo gacantooda gelayo marka waa inay si shuruud la'aan ula shaqeeyaan meelaha daldaloolladu ka jiraan sheegaan kontrabanka duxusha la dhoofinayo waxyaabaha ay ka cabanayaan oo monitoring groupku uu aad ugu raadjoogo inay tallaabooyin culus ka qaadaan weeye oo ay iyagoo toos ula shaqeynaya wax shuruudana aan ku xirayn intaa wax ka sokeeya oo Soomaaliya hadda arrinteeda yacni golaha ammaanku uu ku caawin karaa aad bay u yaraanaysaa oo kale Cabdiqafaar ayaan weydiiyey waxaa la gudboon dowladda federaalka ah kadib soo jeedinta xubnaha golaha ammaanka dowladdu marna kama maaranto inay la shaqeyso hay-adahan golaha dalalkan golaha amaanka waxaa la gudboon horta shuruud la'aan inay la shaqeyso oo la fariisato oo xogta la weydiinayo ama han noqoto hubka soo galaya dalka oo run ahaantii waxaa laga qaaday qaar baa cunqabanteynta laga qaaday marka hubkii iyagu soo geliyey oo gacantooda soo geliyey baa waxaa lagu tuhmayaa inuu shabaab iyo argagixiso iyo gacantooda gelayo marka waa inay si shuruud la'aan ula shaqeeyaan meelaha daldaloolladu ka jiraan sheegaan kontrabanka duxusha la dhoofinayo waxyaabaha ay ka cabanayaan oo monitoring groupku uu aad ugu raadjoogo inay tallaabooyin culus ka qaadaan weeye oo ay iyagoo toos ula shaqeynaya wax shuruudana aan ku xirayn intaa wax ka sokeeya oo Soomaaliya hadda arrinteeda yacni golaha ammaanku uu ku caawin karaa aad bay u yaraanaysaa dhegeystayaal waxaan isku daynay inaanu jawaab ka helno saraakiisha ay qusaysa arrinkan ee dowladda federaalka ah balse kama soo jawaabin codsigeennii waxaa naga xasuusinaya in marka ugu horeyso ay noo suura gasho aanu idiin soo gudbin doono